ururka kofra oo ka shaqayn doona xalinta khilaafaadka caawinta dadka curyaaminta cilmi baarista iyo wacyigelinta bulshada ayaa beenkii xalay munaasabad lagu daahfurayo loogu qabtay hoolka mahuraan ee magaalada Ceergabo ururkan ayaa aasaaseen dhalinyaro aqoonyahan ayaa waxa ka soo qayb galay furitaankiisa xildhibaano aqoonyahan dhalinyaro iyo dadweyne kale oo soo buuxdhaafiyay goobta munaasabadaasi ka socotay ugu horeyna waxa faahfaahin ka bixiyay sababta ururkan loo aasaasay gudoomiyaha ururka kofra سعيد عبد الله محمد عبد غني محمود سودي عاول عبد الله احمد يفاد ما سعيد محمود وكترسن اوركاسي اورجانيزيشن كنا عاود دافر انه اورجانيزيشن لدو كفرا اورجانيزيشن اي اساسن دالين يروكاتين يروكاتين جامعاتها كل دوله دلكا و دالين يوريسو قبو جوجتا جامعاتها ان كديغتا غوبل كسناك ان ارديداس اومبركا اي ان فكر كودي اي سكنن اي دهن محل كسوكبي كنا غوبل كنا waxaan soo qabannaa marka ay ka fikiray organization ee asaasan dib u dhaha ardaydan ee soo qabtay jaamacadda qal kelsi jaamacadaha waxaan muhiimsan ee ay u qabannaa dadkeena waxaan soo intay karnaa yaa taa u intay karnaa ee inta markii soo diyeen waxa ay soo qabeen ay xoog saareen ay dhahay madama ay nahay aqoonyahan kii dadka soo tacay ama dadkii hore soo bartay gobolka ay dadkeena ee tabaraysan ee dibaaraysan ee gobolka jooga aynu hortaagno waxa xalinta khilaafaadka ee waa qayb ka mid ah branch ka mid ah ururka shaqeynaya oo kofra ee routine u baahan yahay gobolka in laga shaqeeyo markaan aragnay dibaahiyaha loo qabo conflict resolution xalinta khilaafaadka ee markaan u godo galayo mowduucan horta waxa muhiim ah waxaan ururka ka shaqeynaynaa inuu isla garano waa laba qof ama wax ka badan khilaaf soo dhexeeya taasoo ay isku khilaafayaan ideas waxa weeyaan dadkaasi dib bay qabaan cid hawlgashi u baahan yihiin waxay u baahan yihiin in dadka la tuso oo annagu haddaan dhalinyaranahay waxa noo muuqatay dhibaatada haysata dadka tabaalaysan markaan xog raadinay based on our research waxaan soo helay in ay in ka badan ku nooshahay gobolka sanaag qayb ka mid ah wacyigelinta waxa weeye marka koowaad aan ku qeexi karnaa talaalka waxa loo dhaho waxa la dhaawaa ka hortag caafimaad iyana waxay la mid tahay wacyigelinta ka hortag oo kale waxa weeye qaadkii jeerintii waxyaabaha xumaa sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyay xubno isugu jira siyaasiyiin aqoonyahan iyo dhalinyaro waxa weeye kaliya xataa haddana lacag siinayaan ku caawino talo iyo fikir iyo aragti waxyaaba badan baa jirtaa ma tahay oo aad qofka kala qayb qaadan kartid waxaad ku darsan kartaa dhaqaale fikrad baad ku darsan kartaa waqti baad ku darsan kartaa marka insha allah kulay aniga way tirsan doontaan anigu waxaan u balanaynaa shaqsiyan iyo xisbi ahaan heer gobol iyo heer dalba inaanu kala shaqeyno hay'adaha lagu baaqayaa inay ururkiina isgarab taagaan dadka qoraalka ku fiican ee gobolka ku nool waxaan u rajaynayaa inay idan caawin doonaan intaasaan ku gabagabeynayaa aad baan ugu faraxsanahay dhalinyaro yaryar oo maaragtay aan qabiil lahayn oo isku reer ahayn inay maaragtay ay urur samaystaan gabagabadii munaasabadan lagu daahfurayay ururka kofrana waxaa ka hadlay xildhibaankiin saalax oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceergabo ahaankiinahaan oo idinla shaqaynayaa iiliyoon oo igula xisaabtamaysaan waxaan kala codsanayaa oo dhalinyarada reer Ceergabo ka codsanaya sidaa xulka u ah ee aqoonyahankii ah ee waxgaradkii ah inay sidaa wada shaqeeyaan inaanu isku duubnaano inaan meel kasta jirno cabdiraxmaan axmed ilsaar